musalsalkii raadkii rajada xalqadiisii 14aad ninkii liibaan ahaa oo gabadheereeda barni wuxuu ka doonayay la ogaaday gabadheereeda amran ahayd oo gurigii laga ariyay iyo gohaad iyo aragsan oo wada kulmay soo dhawaada saaxiibayaal mar kale musalsalkii raadkii rajada xalqadiisii 14aad warbixin arrimahaas iyo arrimo kale xasaasi ayaan isla falaqeyni doonaa musalsalkuna hintiisa ugu macaaneed ayuu soo gaadhay bas saaxiib ugu horreyn intaan muuqaalka bilaabo waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka leeg saartid si uu asxaabo fara badan u gaadho xalqadii hore waxay ku joogtay ninkii gohaad ahaa oo gabadheere barni ahayd weydiiyey hooyadii aabihii sababta ay ku kala tageen haddaba waxa la wada sugaya gabadheere waxay ku jawaabi doonto waxyaabaha ugu badan ee xalqada lagu xiiseynayana waa ay ka mid ahayd haddaba gabadheere inta ugu badan ma aha mid arrimaheeda sheegta ninkii gohaad ahaana wax jawaaba maba siin doonto iyadoo kaga bixi doonto mar kale ayaad ogaan doontaa asoo qudhana kamay qarina waxyaabo kalena waa ay ka qarisay gabadheerna ma rabto ninka nolosheeda oo dhan inay mar qudha u wada dhiibto isaguna wax degdega kuma jiraan ee wuxuu doonaya inuu kalsooni fara badan siiyo dhanka kalena gabadheereeda amran ahayd ayaa nolosha lagu soo qaban doonaa oo gurigii ku guumowday islaanta hooyadeedna qofkii soo agmaraaba wuxuu dhagaha uga buuxiyey inantaadi weli ma guursatay base gabadheer iyadoo weli gurigii ku guumowday weli guur degdega ma rabto base gabadheer waa gabadheero guri janna a iskaga jirta oo waxyaabahaas hadda diyaar u ahayn islaanta hooyadeedna marka arrinkaas ku xoojisa gabadheer waa gabadheero aad u dabeecad xun ani ahaan gabadheer inay saasoo dhan u dabeecad xuntahay kama filaynin sababtoo ah waxaan arki jiray gabadheera amran la dhaho sida ay u wanaajin jirtay balse caawa mar qudha waxay soo muuqatay iyadoo bilaa dabeecad noqota oo iska soo goysa gurigaba waan dhaafayaa gabadheereeda asma ahaydna waxay halkan ku qabsan doontaa odayg yara ay u shaqaynayay iyadoo ku jeesjeesi doonta oo qaab aad u xunna ula dhaqmi doontaa waxaanay ku haysataa alaab yar ee isaga ku tiri biyo ayaad hore ugu shubtay balse gabadheere haddii ay ogaan lahayd wiilka ee adduunka ugu jeceshahay mar walba lacagta u dirto inuu odagana hadda ku jeesjeesaysa ayuu dhalay qaabka foosha xunla ulamay dhaqanteen base gabadheer waa gabadh aad u kibir badan sida shaqaalaheeda loola macaamileyna ma fahmayso haddaba ceebta aadka u weyni waxa ay ka taagan tahay gabadheer wiilka ee la sheekaysan jirta wuxuu diyaarinayaa suu labadiisa waalid uu gabadheer u bari lahaa wiilkeerna markuu u sheego qoyskiisa inuu gabadhu la sheekaysto uu barayo reerku ay isku diyaarin doonaan base gabadheer markay aragto odaygay ku jeesjeesaysa iyo wiilka ay jeceshahay inuu aabihiis yahay waxa ay samayn doonto odayguna gabadheer markuu arko wiilkiisa ma u diidi doonaa inuu gabadhan guursado mise wuu u fasixi doonaa gabadheereeda amran ahaydna dabeecad xumadeedii waxay heer gaadhsiinaysaa inay kaga dhabayso inay guriga iskaga tagto welina ma fahansana gabadhan inay hooyadeed la doonayso wax wacan siduu filimka u bilowdana islaantan oo wax wacan samaynaysa caawa ayaa u koowa base gabadheer waxa u iman doonaa curadkii reerka base gabadheer waxa u iman doona khadar isagoo u caqli calin doona u sheegi doono hooyadeed inay wax wacan la doonayso base kuma qancin doono isla waqtigan inay guursato gabadheereeda barni ahaydna waxyaabo fara badan oo ay dadka kale ka qarisay ayay la wadaagi doontaa gabadheereeda saaxiibada ahaayeen gabadheeray saaxiibada yihiinna aad ayay ugu kalsoon tahay waxna kama qarsato sababtoo ah gabadheer marka arrimaheeda u sheegto waxay siisaa talo aad u fiican haddaba halkaas waxa lagu ogaaday ninkii liibaan ahaa gabadhan waxa saa u aadka weyn leh uu gabadheer doonaya inuu ku dhibaateeyo inay keliya ahayd xidhiidh ay ka diiday gabadheer inuu waxa yar aadka u fudule waxaasoo dhibaata uu ku marinayo ani ahaan ilamay ahayn base gabadheeri ninkaas dulmiga ku haya cidna lamay wadaagin ninkii gohaad ahaana arrinkaas umay sheegin ee qofka qudha ay uu sheegtay waa saaxiibadeed balse ninkan gohaad la dhaho iminka step by step ayay gabadhani ugu soo kalsoonaanaysaa waxaana ay la tahay inay la wadaagi doonto waqtiyada soo socda ugu dambayna gabadheereeda aragsan ahayd waxay ku hamideen ninkii gohaad ahaa inay la kulanta way la kulantay haddaba gabadheereed ninkii gohaad ahaa markay saa ugu timi naxdin daraaddeed waa ay fariisan kari weyday sababtoo ah waxay ku aragtay waxay u qaadan weyday gabadheer wejigeedu marka aad dheehatidna shoog aad u fara badan ayaa qabsaday base gabadheer waxay filinaysa markay ninkan la kulantay inay jacayl aad u fara badan ay labadooda u wada jili doonaan balse ninkii mar qudha waxay ku aragtay sigaar ani ahaana markaan qiimeeyo ninkan ujeedada ugu weyn ee uu sigaarka u soo qaatay waxay tahay gabadhan waxa uu ka dareemay inay isaga rabto wadda uu isku nacsiiyana waa uu doonayaa waxaanuu isleeyahay gabadhan hays tiraahdo ninkan waa nin balwadaysta ah oo nolosha ka dhacay yacni wuxuu doonayaa un qaab uu ku ariyo gabadhan hal marna gabadheeri su-aal ayay iska soo jari doontaa iyadoo weydiin doonta sigaarkan maadaa cabayay base filimka xalqadiisa 14aadna halkaas ayay ku go'i doontaa saaxiib ilaa halkan hadda naasoo gaadhood ku mahadsantay daawashada muuqaalka saaxiib waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka leeg saartid haddaad nagu cusub tahayna inaad nagu soo biirtid sidoo asxaabo fara badan u gaadho